oo runtii sida xirfadnimada leh noogu soo qorsheeyey maantana soo bandhigay arrin baarlamaanka Soomaaliya golaha shacabka oo indhaha dadka Soomaaliyeed ay fiirinayaan oo ehelkii Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax ay fiirinayaan oo ay fiirinayso yacni caalamkao dhami ay fiirinayaan maantay si fiican ceeb asturay oo naga ceeb asturay inaysan noo xalaalayn baktiga. Aad bay u mahadsan yihiin mudane guddoomiye. Warbixintan waa fiican tahay, laakiin waxaan isleeyahay iyadoon wax weyn loogu noqonayn qodobba ayaa dhiman. Mar haddii lagu tilmaamay sharci darro in nin Soomaaliya loo dhiibo dowlad kale, haddana wax loo cuskaday oo sharci aysan jirin, ma wuxuu noqonayaa boorso diyaarad inta la raacay? Waa naqaanaa marka diyaaradaha la raaco boorso markay kaa lunto qaab loo cabtaa jira. Marka xawaalad lacag aad ku dirsatid hadday kaa qaldanto magac kale u qaato, waa la yaqaan qaabka loo soo cesho. Guddigan sharafta leh qof Soomaali ah oo la dhiibay oo sharci darro lagu tilmaamay waxba lagama soo qaadin. Ciddii dhiibtay iyo asagii naftirkiisi oo xuquuq u leh in dee xaqdarradii lagula kacay dib looga noqdo. Anigu waxaan leeyahay ha lagu daro warbixinta, ha lagu daro in qalbi dhagax dowladda Soomaaliya codsi official ah muddo isbuuca 23-kii waa la qabtay, 28-kiina waa la dhiibay. Isbuuc waa ka yartaa xitaa. Muddo toddobaad ah lagu dhiibay, muddo toddobaad ah intii lagu dhiibay in la mid ah in Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax dalkiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii xaqdarrada looga waday in lagu soo celiyo lagu qoro. Labo, marka arrintaasi ay dhacdo oo sharci darro la yidhi, qofkii sharci darro sameeya muxuu yahay abaalkiisu? Muxuu yahay abaalmarintiisu? Ciddii ka dambaysay hadda nabasugudda, nabasugudda baa war 5 qofood oo la wareystay oo mas-uuliyiinta kuma jiraan. Dadkii dalkan mas-uuliyaddiisa lagu aaminay kuma jiraan. Guddigu ma gaari waayeen, madaxda sare ma gaari waayeen, oo duruufta ayaa u diiday ma ayagaa diiday? Meel dhexay ka soo laabteen. Haddana hay-adda nabasugudda ayay waxay yidhaahdeen waxay qaadatay misleading bay samaysay, yacni marin habaabin, warbixin marin habaabin ay gudbisay. Madaxdii go'aanka qaadatay ee dalkan amnigii dalkan mas-uuliyaddiisa lagu wareejiyey sidee marin habaabin, ma sidaas fudud baa loo marin habaabin karaa? Waxaan qabaa ciddii ka dambaysay oo wada lahayd mas-uuliyaddana inay nabasugudu waa hay-ad ballaaran in 1, 2, 3 la yiraahdo si maxkamad loo soo taago waa qasab, waayo wax sharci darro ay ku kaceen layskama cafin karo. Recommendationkoodu sidii odaytinimay u hadleen kala aragti duwanaanshaha guddiga laga yaabaa inay saa samaysay, laakiin mar haddii baarlamaanka lagu soo ceshay in labadaas qodobba lagu xuso, waana qabaa, waana soo jeedinayaa ilaa asixiya warbixintan. Waa maasantiin.